kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah aanu ku eegi doono degmada isku shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Degmada isku shuban waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Degmadu waxa ay ku tiirsan tahay xoolo dhaqatada iyo beeraha, waxaana ku yaala beero aad u tiro badan. Muddooyinkii ugu dambeysay degmada waxaa soo food saaray caqabado kala duwan oo dadka deegaanku ay hadal hayeen. Sidoo kale waxaa noo suurta gashay inaan la kulanno qaybo kala duwan oo ka tirsan dadka bulshada ku nool degmadan: beeraleyda, ganacsatada, caafimaadka iyo waxbarashada. Maamulka degmaduna waxa uu nooga warbixin doonaa waxyaabaha kala duwan ee ka jira degmada marka loo eego xaaladda amni, tan dhaqaale, waxbarasho iyo caafimaad, sar horeba idinku soo sheegay. Degmada isku shuban waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ee Soomaaliya, waxana ay leedahay taariikh dheer. Marka loo eego magaca isku shuban, hore waxa loo oran jiray Shuba, balse muddooyin kadib waxa loo bixiyay isku shuban. Dhanka dhaqaalaha, dadka ku nool waxa ay ku tiirsan yihiin beeraha, xijiga iyo xoolaha oo ku xeeran, waana degmo hodan ku ah biyaha, waxaana ay leedahay ilo biyood aan marnaba kala go'in oo rabaaniya. Degmada isku shuban waxaa horey loolan adag ugu galay oo dagaal quwadihii kala duwanaa ee dagaalka adduunka ku jiray sanadihii 1940-kii dagaalkii labaad ee adduunyada, waxaana ka dhacay dagaalo kala duwan oo ku aadan gacan ku haynta loolanka degmada isku shuban, iyadoo quwadahaasi mid walbaba uu doonayay in uu isagu gacanta uu ku sii hayo. Degmada isku shuban waxa ay leedahay astaamo taariikhi ah, waxaana saldhig muhiim ah ay u ahayd xilligii boqortooyadii gobolka Bari ka talin jirtay Boqor Cismaan, waxaana ka muuqda dhismayaashii caanka ay boqortooyadu xilliyadaasi ay ku ahayd oo weli astaamaheedii ay ka muuqdaan degmada isku shuban. Marka haddaan anigu marka aan ku daro marlabaadka isku shuban iyo Xaabuun, waa isku xiraayeen oo waxay ahaayeen magaalaysa Toolo, waxay ahayd waqtigii 40-kii meelahaas yacni magaalada u hirgashay oo u taariikh weyn. Hadday noqoto magaalaysa calaamaad magaalaysa lagu yaqaan oo boqortooyadii ku soo nayd daariheeda ah, hadday ahayd biyo, hadday tahay aeroboor ay tahay oo dagaalkii magaalaysa dagaalkii labaad aeroboor bay ahaan jirtay, isku shuban meeshay ka ahaan jirtay, waxaa loo magacneeyo si aan loo ogaan magacaas mufiidka ah Shuba baa la oran jiray. Shuba oo magaalaysa si aan ingiriiska markay dagaalku ah ruushku ahay Shuba baa la oran jiray, si aan yacni loo ogaan magaalaysa meesha inay talig tahay. Marka sidaasay waxay u leedahay aasaare waaweyn, waxay leedahay wabiyaal biyo ah, waxay leedahay magaalada u taariikh weyn weeye. Xaafuuna waxay ahaan jirtay magaalada laga xukumo Soomaaliya oo dhan, xataa xamar laga xukumo waqtigii horeeta oo 1920-kii iyo meelahaas. Intaasaan u warqabaa anigu. Marka loo eego juqraafi ahaan, degmada waxa ay leedahay dhul muhiim ah oo taariikh fog, waana dhul inta badan lagu dagaalamay gacan ku haynteeda sidii qolo walibaba ay gacanta ugu hayn lahayd, maadaama ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo dhanka dagaalkana si aad ugu wanaagsan. Kii isku shuban waxa yimi saldhig baa yimi oo dagaaladii ah oo aeroboorka meesha la yiraahdo dhufayshan iyo waxaas ku qadan, marka wuxuu lagu duqayay meesha la yiraahdo Hul bayna u dhow magaranaysa marka Jarmalku leeyahay. Marka dagaalada dayaarad weyn iyaduna waxay ku degtay meel yiraahdo Xaafuur xeebteeda, oo bilowti waa intii bensiinka intuu ka dhamaaday iska fariisiyay dagaalkaasna waaga hadda waxa la yiraahdo dagaalkii 40-aad buu ahaayo dagaalkaas, intaas aanu ka xusuusaa taariikhdeeda. Inkasta oo degmada isku shuban ay hodan ku ahayd biyaha muddooyinkii u dambeeyey, waxaa soo food saaray caqabado kala duwan kuwaasoo dadka deegaanku ay tabar iyo taagba ay u waayeen. Caqabadaha dadka deegaanka sida weyn u soo food saaray
waxa kamida durdurrada biyaha ee degmada isku shuban ay caanka ku ahayd sanadihii ugu dambeeyay waxa ay noqdeen kuwa meesha ka sii baxayay waxana taasi ay walwal xoog leh ku abuurtay beeraleyda degmada isku shuban oo ahaa kuwa ka faa'iideysan jiray biyaha ay caanka ku tahay degmada isku shuban oo ka tirsan gobolka Bari inkastoo ay walwal xoog leh ku abuurtay dadka deegaanka durdurrada biyaha oo meesha ka sii baxaya haddana ma yara wada tashiga maamulka degmada iyo dadweynaha kaasoo ku aadan sidii looga gudbi lahaa umurtan iminka soo foosaartay degmada isku shuban iyo biyo la'aanta mustaqbalka dhici karta in ay ku timaado waana mid inta badan beeraleyda degmada isku shuban ay walwal xoog leh ay ka muujiyeen haddii aan dhibaatadan laga hortagin iyo biyo la'aanta soo foosaari karta degmadaasi bismillaahir rahmaanir rahiim saakaalka waxaan u joognaa in aanu wax ka qabanno oo ka shaqeyno ilihii dhalmado ee biyuhu ka soo dhici jireen degmada isku shuban ilahaas oo xirmay waxa xiray biyaha soo dhacay haddi roobku u dameeyey ayaa ugu daraa oo xoogga u weyn u xiray waxaa halkan ila jooga waa ujeedaan waxa weeye gabdhihii magaalada joogay hooyooyinkii oo iyagu muhiimadda u weyn yacni marka u horreysay ah dadka dhibaatada tunu taabatay sababto waxa weeye ilihii dumarka iyo ceelashii ay dhar ku dhaqan jireen ee biyaha ay ka cabi jireen wixii o dhan baa xirmay arrintaas marka waxaan doonaynaa in hadday maamul dowladeed tahay iyo wasaaraddaba in gacan nala ka siiyo wasaaradda deegaanka in gacan nala ka siiyo in hay-adaha u n ka ah ay gacan naga siiyaan marka waxa weeye arrintan waxay balo u tahay in aanu wax ka qabanno sidii dhuuxa dhalmadood iyo ilihii isku shuban aynan u xirmeen ayay balo u tahay saaka shaqada aan bilaabayno daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay degmada isku shuban iyo dhibaatooyinka xooggalo ee ka taagan marka loo eego masiibooyinka dadka deegaanka muddooyinkii ugu dambeeyey soo foosaara ayaa waxaa ka mid ah siday u oodmayaan goobihii kala duwanaa ee dadku ay ka dhaansan jireen gaar ahaan ilihii biyaha ee rabaaniga ahaa ishani waxa ay ka mid tahay isha dadku deegaanku sida aadka u adeegsan jireen ilaa iyo dhowr mitir ayaa lagu soo warramayaa in ay ciidda kala duwan biyaha iyo roobabku ay keeneen gaar ahaan geedkan ay dadku ku tilmaamaan keligii noolaadaha inay sabab noqotay waxaana ay noqotay ishani mid soo xiranta muddooyinkii hore dadku siday u isticmaali jireen gaar ahaan dadka haweenka ayaa ishana ay gaar u ahayd waxaana ay ahayd mid si joog dheer dadku ay ku isticmaali jireen balse iminka waxa ay noqotay mid soo buuxsanta taasna sabab waxay u noqotay ciidda kala duwan ee sannadihii ugu dambeeyey gaar ahaan labaatankii sano soo buux dhaafshay qaybo ka mid a dadku waxay noo sheegayaan haddii ay sidaan wax ku sii socdaan sannadaha soo socda in ay suurtagal noqon karto inay xiranto halkana waxaa ku baaba'ay dhammaan ilabiyood kala duwan ee dadka deegaanku ay si aada u isticmaali jireen gaar ahaan biyihii kala duwanaa ee beeraha iyo shacabkuba ay sida aadka u adeegsan jireen inkastoo masiibooyinkan ay yihiin kuwa marba marka dambeeya soo kordhaya haddana bulshada caalamku dadka deegaanku waxay ka codsanayaan in wax laga qabto goob ahaan jirtay meel biyood dadka abaaruhu marka ay dhacaanna gacan siin jirtay in sannadaha soo socda ay laga yaabaa in isku shuban iyada biyo loo dhaamiyo waana sababta iminka keenaysa in dhinaca warbaahintu ay timaado ilgaara ku egto masiibooyin kala duwan ee halkan ka jira iyo cabashooyinka dadka deegaanku ay haystaan ishana waxay ahayd il aad iyo aad macnaha ilo badan bay ahaayeen dhulkaa inii wada muuqdo oo dhan waxay ahaayeen ilo lagu qubaysto taag annagoo taagtaagan aanu ku qubaysano
إن دور سنة كبعدنا سيدي حضو مر عيد وفولي سي أو معناها إن دبتاس أسو كردي سي وحي قاد هير أي أو دانتو حلي قاسنا آنان معنا عقد معاك دان سنكرين بيجوك تاسيداس أو دوحانا كيني دوفانا بدن أو اسكد بيمي سنة دلتان أن كجر ودواتنا صار عيد يبعاد آدو فربدن سيداس أو إلا هيق وحي معناها قاب كدريين وقاب كاينين موقضة إن أي دول كيالي الموبر نوغدا من كرين إني كم محاس ليدي نهوشن وحلاقة قبل كراسي ده هالك الله فرلاه فكر كين محاس ليدي وحنا سلنا هاي إن أنا أديكسنه هاي ذا عالمي جاه أو أنا مرك وارس أكعنه برشلا كنا ولد جمال إسكوشبان إن أنا سلنا بديلا ده هدا روسي ده نودشين أتون صناعي أنا صباح والبا بديل أكعنا أقدر عيد ده أسره سي أنا أجر هير أنا غا adeegsanayna heeda caalamiga ah dadka degmada ku dhashay ee dabadeha jira oo wax ku bartay gudheeda kuwa ku dhashay kuwa hadda jooga gudheeda kulli waxaanu jecelahay in ay arinta dhibaatada nagu haysa nala qabtaaniin oo ay nala adeegaaniin iyagoo na og danaynayna dadka iyo dalkaba inkasta oo dadka deegaanka si aad markaad u sii wareysato waxa ay ku sheegayaan dhibaatadan mid saameyn xoog la yeelan karta hadii aan wax laga qaban hadaba maxaa u qorsheysan قرب تشوك ترير اسكو شبان ايه كل شهال كان كورا برباري ان اي ماشا كبحان دور در هذي بيها ايه ديگمة ده اسكو شبان وحا سباب او نغضي قيد داد كا ديگان كو اي نوغو شاگين كاليگي نولاده وانا ميد هاكد قليي اسو سعود كي بيرها ايه ديگمة ده اسكو شبان ايه ددوينها كواسو ديباتو ينحوغ لي قيد كاسي كلا كل مي سباباها كيني ان اي حرمان الى بيوت كي ديگمة ده اسكو شبان هكذا نقوله إذا سعدك بيرليدا أيها السابع جات كان روان سيد حوج له أسامي دقمة إسكو شبان كاسو بيرليدا أبحيان كلاج النولادة إن كستو إسكو دومنان تو أيتها هي مد فائدة وين هدنا إسكو دومنا أي سمايان شعب كدقمة إسكو شبان جارهان لا دجال كا جات كان دعوة ديال إمك هذا كيسان دت كقيبة كم إذا جارهان دقمة إسكو شبان أبحيان كلاج النولادة أيها وحى أيها هي مد دوينه هو الدجال حوج له كل شيران سيد أيو بابين لهاين garahan geedkan dhibaatooyinka uu geystay ayaa waxa kamida in uu xayiraad xoog leh ku sameeyay dhulbeereedkii waana caqabadaha kala duwan ee soo foosaaray degmada isku shuban ragga iyo dumarka degmadan isku shuban waxay u heelayeen sidii deegaanka ay wax uga qaban lahaayeen umuraha kala duwan ee soo foosaaray waxayna hadii goor codsanayaan sida umurtan iskaashi xoog leh bulshada caalamku ay ula sameyn lahayd ayan ula kaashan lahaayeen waxaa damaashka ka taagan waxa kamid ah oo muhiim ku ah geed la yaalkay noolada macal garoob oo nabaad guur ku riday magaalada iyo ceelashi geedkaas wuxuu sameeyay ciid muqabtay dhigihii toga marjay muqabtay ilihi lagu qaysay khasabada uu kaaga ama dishka ama jira waa asmeen dhulkii lagu dabaan jiray waa u jeedaa meesha taagan ciid aan noqoto weeye sababnu saa uu noqday waayo wuxuu qabtay ciid uu xiray dhigi hoos aa jiray oo taga jir ciid qaaj jiray saa uu qabtay nabaad guur bukuray wuxuu geeyay dhirti sida dhuurte dhamaaski cayadi iyo wixii la oran jiray gocoso ka qab jiray wixii jiray jad la oran jiray magaalada wuxuu keenaa badis waa teetani sida mismaarka la marliixa haduu kumido teetan qofku qaadaa qofku lugtiisu gooyin baa khatar ugu jirtay inuu noqoto meel ka taabta wuxuu dheer u yahay riyo waa daaqan oo qobcay ka gurtaan qobcadaasna dabadan riyaan asu jeexa riyo walba saas ay ku cunay bashaa waa dhodeen waa laga waana ciirnimo xoolo aaneed iyo mid biyal aaneed iyo mid naafaabu keena geedkaas geedka waxaan doonaynaa dadka caalamka ku nool kuwa ajaayada dibadda jira oo soomaali ah kuwa degmada isku shoon u dhashay oo dhibayso nin lahaa dhiba way dhibayso inay geedka wax nooga qabtaan nool yimaadaan xoogaa nala soo saaraan naf iyo maalba saasan cusanayna dhinaca biyo la-aanta oo kale habkee bay idiin saameeyey wuxuu noo saameeyey ujeedaa waxay makaantima doonta meesha taagana meesha lagu dabaalan jira weeye caruur ku dabaalan jira weye saasuu ka dhigay biyo la-aan haddii saddex sano laba sano ama hal sano buu sii jooga waa laga guuraya biyo la-aan darteed magaalada ha beerihii wuxuu sameeyey caradii buu qabtay wadadii biyihii waxay maraan beerihii biyihii toga mar jira beerahii maraan isagaana u qabtay ciidii buu kor taagay dhibtaaso dhan buu nagahayaaba halkaas awalna nin baan u khayaanay faransiis ah Thank you.
degmada isku shuban waxa ay leedahay dhul beereedyo aad u baaxad weyn. Sanadihii ugu dambeeyay waxa jiray dhibaatooyin kala duwan oo soo foosaaray. Marka loo eego dhinaca dhibaatooyinka dhinaca rasmiga, daawada ayaa la saad arkaysaanba dhulbiyeedkii gaar ahaan goobihii kala duwanaa ee ay caanka ku ahayd degmada isku shuban ee biyaha ay fariisan jireen ayaa iminka waxay tahay goob cidlaa, waxaana buux dhaafshay ciid kala duwan oo halkan soo buux dhaafisay. Sanadaha soo socda, sida dadka khabiirka gaar ahaan u dhuun daloolay xaaladda isku shuban iyo siday ahayd, ayaa waxaa laga baqsan yahay in ay noqoto biyo la'aan, taasoo sabab ugu dhigaysa iminkana ku muujinaysa in aysan ka jirin wax biyaa. Dadka deegaanku waxa ay kuu sheegayaan in dhulkani uu ahaa dhul biyeedkii aadka dadku u isticmaali jireen, gaar ahaan dhinaca beerahana si aada looga faa'iidaysan jiray. iminkana waxaa ku muuqanaysa in ciid badani halkan ay buux dhaafisay, taasoo sabab kaaga dhigaysa in mustaqbalka dambe rajada isku shuban ay noqon karto haddii aan wax laga qabanin meel biyo la'aana. geedkan ay ka cabanayaan beeraleyda degmada isku shuban 1984 waxaa degmada isku shuban keenay nin u dhashay dalka Faransiiska, sida ay noo sheegtay Faadumo Sheekh Bacali oo ka mid a beeraleyda degmada isku shuban oo aanu wax ka weydiinay kadib markii aanu u koorgalay geedkan iyo halka uu ka yimi iyo saameynta xooggale uu ku yeeshay beeraleydii degmada isku shuban. geedkan ayuu ahaa Faransiiska noo keenay. Hal geed buu ahaa, hal geed buu ahaa, Faransiiskii baa keenay. geedkaas wuxuu keenay dhalay meel kastaba mashriq iyo maqrib inuu talaal geeyaa, dad iyo dunyana inuu curyaamiyaa. nabaadida beerihii, guryihii, musaskoodii, daarihii xataa waa la sarakacay. musaskii buu kaga yaalaa guryihii, carshaantii, meel kasta, dariiq kasta, magaalooyin, magaalada waa qaatay, togi waa qaatay, beeri waa qaatay. geedkaasaan mustaki karna. markii hore ee Faransiiska uu keenay, maadaama xoog aad u haysay, muxuu idinku sheegay, muxuuse sababtee loo keenay? anigu waan barnacayba, beerta ilma muumin baa lagu beeray, anigu waa ka cararay. hal geed buu ahaa, beerta ilma muumin baa looga cararay. haddii dad saluugay oo la yidhi maxaa dhacay, maad noo soo badiso, isagaa ka yaabi doontaan buu yidhi. usagaad ka yaabi doontaan, ila waa taariikhu ogaay. waa tahay ninkii gaalka ahaa markuu keenay adinka deegaan beeraleydiina waxaad tiraa geedkan maxaa noogu soo badin weydeen gaalka, markaa muxuu ku jawaabay? idinkaa ka yaabi doona badnaantiisa. yaadadayd baa cuntay, arigii baa cunay, meel kasta waa lagay, dabeerihii baa cunay, meel kasta waa lagay, neefkii cunaana waa khamro, waaba barkaamay. marka iminka xilliga waxaa dib u ogaateen dhibaatadiisii inuu gadaal baan ogaanay, gadaal oo ka shallaadna shallaytan xaaraan weeye. markii hore faa'iido uu leeyahay miyuu idiin sheegay adinka? markii hore nooma sheegin. beer qudaareed baan u baahanay buu yidhaahdeen. beer beeraha ka mid ah oo ilma muumin Xaaji Ismaaciil leeyihiin buu beertay. talaal geedkaasuu ku talaalay, bambeel buu ku talaalay, lindhanaan buu ku talaalay, naarjiin buu ku talaalay, geedkaasuu ku talaalay. geedkii adduunyada wuxuu keenaa inuu sare badan keena. waa tahay, inkastoo geedkan sidaa ay noo sheegtay hooyo Faadumo Sheekh Bacali oo ka mid a dadka sida aadka ugu dhuun daloola kana mid a beeraleyda ah gobolka Bari, gaar ahaan degmadan isku shuban, ilaa iyo hadda lama ogaa ninkan Faransiiska u dhashay dalka Faransiiska ee imig waqtiyada ku sugnaa degmadan isku shuban ee geedkaas u keenay sababta iyo ulajeedada uu ka lahaa. balse iminka sida ay noo sheegtana waxa uu yidhi ninkaasi markii dadka ay degmada isku shuban ay dhaheen in loo soo badiyo geedka ayaanu u baahannahay, waxa uu sheegay kan ayaad adinka ayaa ka yaabi doona. marka dib taas loo eego hadalkaasi waxa ay sheegaysaa in uu xigmad ninkaasi ula dal lahaa, waayo geedkan iminka waxa uu u muuqdaa geed dhibaato weyn dadka ku haya. geedkan waxa weeye dhibta uu leeyahay waanu jaray. geedku ma gumo, haddii xataa la jaro ma gumo, ama duqala ma gumo, haddii la jaran degdeg buu soo baxaa. waxaanu damcanay inaan soo gubno, tanag baanu qaadanay shidaala, tanagii waa ku dhamayn, nooma bixin. tixba gabay baan ka tirshaa waxeed markii aan geedka ka yaabay dhibtiisa iyo suu adag yahay oo gaalku siyaasadka uga dan lahaa keenay. waxaan idhi geed gaal beraya haddii hawshii lagu boobay, baasi khasaara haddaan beesadii gelinay. haddii lagu bilbilay uu bug yidhi siina bixi waayey, haddii uu nasa baxsadayo boohi naga keenay. allah baaqiye waa inaan beesha qabanayo, gurmad baa xadliyo waa inaan belel u keenaa. belelku waa dad badan macna waana ka baxay geedkaa naga soo gaara. haddaa tihin jaaliyadaha, haddaan dadkii dhalinyarada baalan jirtay, haddaa tihin hay-adaha, haddaa tihin islaan, waa geedkaana ka taageeraa. geedka tabar uma hayno, waana ka guurina magaadan loo iman. waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray beeraleyda, kaasoo sababay geedkan ay inta badan ka cabanayaan beeraleydu.
قيبة كميدانا أي لا إلدرايهين دباتو ينكو أغيستي قيبة كميدا جيركودي فادمها شيم وحا أي كميتاي دادكا أو دباتا دا كلادوان أو أغيستي جيت كاسي وحارا أو نافي ميت كميدا لغا هادي من هلين جرجار عاثمادو كو آدن بارستا حنونكا هيا إيا دباتا دا جيت كان أو أغيستي وحا جيري اسكو داي بادان أو أي سمييان رير كودو غارهان lakashiga dhakhaatiirta dalka ma san noqon mid lagu guuleystay sida ay reerkoodu ay u sheegeen telefishinka caalamiga ee Royal waxana uu noqday baaritaanada kala duwanaa ay sameeyeen dhakhaatiirtu mid lagu guuldareystay waayo ma noqon geedkani mid ay dhakhaatiirtu fahmaan sunta uu leeyahay iyo habka dadka uu naafeeyo aan weydiiyey deeqo bal xanuunkan markii hore sidoo ugu yimi qaar wax ugu yimi anoo geed gal ar u jaraaya geed gal ka daan jaraa waxaan kasoo dhacay meesha la yiraa geed geed gala meel xasan ku dhacay inta ba geed ka way hay marka kadib lugtu bararka ma hal mar bay wada barartay mise sanadihii dambe ayay ku soo kordhaysay hal mar dambe baradhe halen bay baradhe maan galabteedu waan saasta tamaan ba hajjadi waxa baalka ugu heysay sidaa taaro ma haysto ka waxaa imika ma waxaanu la dareemay waxaanu mar dhifay xanuunta aad bay xanuunta mar dhifaa goorta qandha aad ay karka dhista sidoo kale waxa noo suurta gashay inaan wax ka weydiino hooyada deeqa dhashay sida ayay u aragtaa xanuunka gabadheeda haleelay xanuunka gabadhan in badan buu hayay meelo badan waa lala maray wax aan lagu la tacaan quraan baa lagu la tacaalay isbitaalka la geeyay ilaa ay iminka wax de caafimaad oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala caafimaadka Allah iska xaq siiyay laakiin wax ay hadda wali isbitaal aan hayna ma jiro wali waa inuu soo xogsanaya sanadba sanad ka dambeeya bilba bish ka dambeeya ayaanba ayaanta ka dambeysa xog buu soo yeelanaya waxaana u geystay geedgeedka dhaha kaliya noolaade waa ku guda dhacday waxa weeye janjir ayay saaray janjirada ariga uga gureysay geedka gudhiisa buu ku dhacday qodaxdi muddo iyo teetan uu ku noqday ayaa saa u galay hadda waxaan codsanaynaa walaalahayaga kale ama ha noqdeen walaalahayaga isku shiban ka dhashay ama ha noqdeen walaalahayaga Soomaaliyeed meel ka sahay joogeen hay'adaha caafimaadka ilaaba bixiye hay'adaha kulli waxaan codsanaynaa in gabadha wax laga qabto oo deeca in lugtaas anagu dhulmaan la maray dibada lama aadin falka waxa dalka waxaan kula tacaalmay jirto da intaas waxaan ka codsanaynaa walaalahayaga kale ama dibada joogan ama dalha joogeen ama dawladda ha noqdeen in de gabadhan wax laga qabto xiliyada hordadeeda iyo xanuunka markuu qabanayay maxay dareenka xumad bay leedahay qandhaba qabanaysa waa karkareysa wax ma cunayso ayada dhan jirkeeda dhan biya ka baxaya maalaha qaar kood markii saa waxaan sutana kusuuliga ma gali ka dho in maartay wax loo geeyo ay ku faristamay wax ay kusuuliga ay ma gali ka dho 10 bari dhowr bari 3 bari 4 bari xilliba marba si laakin hada xiliyadan waa kasoo dhadhay waxa way xiliyadan aad iyo aad bay culus tahay xanuunkeedan u badan yahay booqashada degmada isku shubanay beeraha kala duwan qof kasto halka yimaadana waxa si aad u xiisa gelinaya imaanshaha beerahan iyo noocyada kala duwan ee waxyaabaha ka baxa sida la ogsoon yahay dalka Soomaaliya wax soo saarkiisa inta badan waxa uu ku aadan yahay waa dhinaca beeraha iyo xoolaha beeralayda degmada isku shuban had iyo goor waxay ku heelan yihiin sida ay wax soo saarka beeraha u horumarin lahaayeen balse waxa jira caqabado kala duwan oo xilliyada qaybo kimida soo foosaara waxyaabaha ugu badan ee degmada isku shuban ka baxa ayaa waxa ka mid ah geed miroodka loo yaqaan timirta waana mid si aad dadku ay ugu mintidaan in timirto xanaaneynteeda ay muhiimad gaar ah siiyaan xilliyada xagaagana waa mid si aad dadku ay ugu baahi beelaan timirta kala duwan ee ka soo gooda beeraha degmada isku shuban dalka Soomaaliya intiisa badan gaar ahaan gobolada Ilaahay uu ku meenaystay wabiyada kala duwan ay maraan waxa ay leeyihiin beero kala duwan Soomaalidana marka laga reebo xoolaha ay dhaqdaan waxa ay ku tiirsan yihiin dhul beereedka oo ay kala soo baxaan waxyaabo badan degmada isku shuban oo ka tirsan gobolka Bari waxa ku nool dad badan oo ka yimi gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya kuwaas oo hab xoogsiya uga shaqeysta beeraha kala duwan oo ku yaala degmadan isku shuban Maxamed Cabdiraxmaan Siido waxa uu ku dhashay tuulada Awdiile oo ka tirsan gobolka Bay waxana uu ku sugan yahay degmada isku shuban waxana uu ka mid yahay dadka beeraha ka xoogsada waxa noo suurta gashay gaar ahaan telefishinka caalamiga ee Royal waxa u suurta gashay in aanu su'aalo kala duwan aan ka weydiino noloshiisa iyo halkan uu ku nool yahay gaar ahaan shaqooyinka kala duwan uu ka hayo degmadan isku shuban maxamed marka hore ku soo dhawow barnaamijka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu waa tahay maxamedow goorma ayaad halkan timid
هل كان واي واي باكويهين لحسن يا بوساس يا روغ يا كتناك موهاي الحمد لله مهدو إلهي كمهد يعني كشكريان كي سنت كي تدوائن واي با روغهين اسكشو بنغا روغ الحمد لله بيرو روغ واتاي بيرهن حاتك قبطا بيرو واي باكو قوبداهين تمر يا نيلين يا نيسيتون بس بس ولا يبقى جيجان سمار إيه يا بيرتين كده يا أنيك مسؤول إيه أديك مسؤول كا إلهك مسؤول أنيك مسؤول إيه الحمد لله ويبا هكبني باي م باي دو بلد كان واي هاي أو دين لي يا هكبي أو دين لي أنا هكبي مقدسي كوي مقدسي هكبي برجع باي يا كوي بوساسي كوي الحمد لله ميله كده ما هاي والبرد واتي هدي جيجا إريد سيعانو مجرتو الحمد لله دل كيانه دب كيانه دواتو دي الحمد لله جيج واي بوهن دات ولانيو كده هذي هو كوي هذي هو كده نهجره الحمد لله سادي قبوب سونكي قبوب ولاقي دون قبوب الحمد لله والبرد واتي أنا هدي جيجا إريد سهاد بيراتي ليش يوم ما بجربه waataay abd arhmanow waxaad ku hadlaysaa afka maymayga sidee baad isu fahantaan bulshada deegaankan qaybta intooda badan ma yaqaanaan luqadan sidee isku fahantaan way ba isku fahamaanahi ee wajirto oo maana oo fahamaaso oo hadalka kan aan haddu wado ka hadalo haye ee fahamaaso jirto qaybna may buuhan u fahamaane jirto dadku walaalke lan kala fahmiya wa jirto oo in sheegaw hadalka kaana imaashahaagi imika sidee xaaladaadu miyad ku qancsan tahay beerahan iyo wax soo saarkeed iyo habka aad sameeyneysan iyo qancahaantaada ma laga yaabo reerkaagana halkan keento aad ku badhaqantaba ha inay heerka inta aan sheen ku aagadaan asinyo maana hanuun jeeli inta aan sheeno wil hata kisto yar walaago ii yar yin walaaga samaana laagtaasa ii yar laagtaasa kisto yar hadii ana walhalobo ini way bari jeeyay ini aan heerka intaan sheen oolaaday ka dhaga watay waxa laga yabaa in ay nasib yeeshaan xaaskaaga iyo caruurtaadi adigu halkan jooga inay caawo ay ku daawan karaan ama ay nasiib haday u yeeshaan inay televisionka daawadaan Royal madama fursadaan Royal ay ku siisay dadkaaga maxaad oran lahayd taytay way ba aron lahayay 104 quraanka kariinka adadiisa ka salaamintii intii islaam umudna muhammad ku nool baydaw ku nool meel walba mareekanka jira meel walba iyo jiraan ku nool yin umudu islaam umudna muhammad ku nool ilaahay aafamaad khayra ilaahay siye way ba ka salaame intaas salaame ana maana ka ganaasay geega iridis haaladu haddii la roogo waa tahay maxamed abdirahmaan waxa uu ka mid yahay dadka ku sugan gaar ahaan beerleyda degmada isku shuban waxa uu ka yimi gobolka Bay gaar ahaan magaalada Baydhabo waxa uu ku sugan yahay degmada isku shuban siyaasada kala duwan waxyaabo kala duwan ayuu ka hadlay sida uu noo sheegana waxa uu ku qancsan yahay in uu ku sugnado degmada isku shuban kana shaqeeyay beeraha kala duwan ee halka yaala daawadayaal wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah inuu kaga hadlayney degmada isku shuban oo ka tirsan gobolka Bari marka aynu eegno dhanka caafimaadka degmada isku shuban waxa ay leedahay isbitaal weyn oo ay yeelan adeegyada qalabka kala duwan ee qalliinka mana jiraan dhakhaatiir kala duwan oo halkaasii fariista oo dadka ka caawiya adeegyada caafimaad ee u baahan yihiin sida uu telefishinka caalamiga ee Royal u sheegay agaasimaha isbitaalka degmada isku shuban Cabdullaahi Cali Shirwac ahad markaa horta waa mahadsantiin waadina saxaafada iyo waqti qaaliga aan noo horteen marka labaad isbitaalka isku shuban hadda muddo ah dhan 12 sano iyo ka badan waa uu xiraa arrimo dhaqaale dartood awgeed berigu ugu dambeeyay isbitaalka waxa hadii dawladda burburka wadanka uu dhacay isbitaalka waxa dib u furay dad reer isku shuban oo muwaadiniin oo saqafkii ka dhacay iyo soo gabooga dayac tiray kadib waxa noo tiimi nin muwaadin oo reer isku shuban oo maxaad Allah soo shubay la yiraahdo iyo injo wato aldoosaag oo jarmal ah waxay noo soo gelinay isbitaal casri ah ee keenan oo dhan oo x-ray kaliya ma aha qalabka lafaha iyo qalabka x-ray ba inta kale u dhayeen dib isbitaalka waxa loo wuxuu dib u shaqo bilaabay 1993 ilaa iyo 95 bilowgeedi waxa gacanta ku hayay hay'adda GTZ iyo ASP oo ka horeysa oo labada jarmal ah kuwaasoo siin jiray facility-ga daawada transportation-ka iyo
مشارك شغال أنت بقى كديب هدي سعاشن يشنتي بلوجيدي دحيل الجاري استار كارميس واسكسوجا وجوه هدي هاي دينا جات again وحن أود ويني إن أنا وانو ما دام استار بحد بوين لي هاي شغالة كشغين جلا كوي لو هتقف بأهاين لحال دكتور وسيرجري وجوج جري ومع جينا كل جيجا ما سيرجري قالوا هذا فلية أنت كده ما يصير هدانو إلى يو مدة جديدني وان ود ويني لانش وحصابي سواها دقالها يو فاسيلتي داودي وحنو كينا ما هاي صنو من أودي كرؤينا إنه مقرن يسع يعني نصلف كرينا شغالة مشارك هودي استقبلك وباحد وين أنت بقى حرمة عساكر فين استقبلك وحرمة دا وضيال ولي وحنا كوجود جرنا برنامج كي جار كه إنه كجها ليني دق ماذا إسكو شو بنا كتر سن قبل كباري دق ماذا وحى إلى ذا هاي معلومات كلا دوان جارهن مرك الله يجدنا على تاريخ ذا هدا هي دقن كصوم على ذو وقوة حسها ملك ساي شوجان دق ماذا إسكو شو بنا وحى عام كته هاي جارهن عيارها كلا دوان هدا هي دقن كا waxaan soo urta gashay inaan ka qayb galo goob lagu qabanayo hidaha iyo dhaqanka gaar ahaan Soomaalida isku shabaan dhanka waxbarashada waxay ahaan jirtay degmooyinka sida aadka ugu horumaray waxana ku oola dugsiyada hoose iyo dhexe inkastoo mudooyinkii ugu dambeeyay gaar ahaan dalka Soomaaliya markii ay burburtay xukuumadii Maxamed Siyaad Barre xilliyada wixii ka dambeeyay dhinaca waxbarashada hoos u dhac ballaaran ayaa ku yimi laakiin sanadihi ugu dambeeyay dhinaca waxbarashada degmada isku shabaan waxa ay noqotay mid si aad ah u soo kobcaysa dugsiga hoose dhexe ee degmadan isku shuban waxa wax ka barta sida ay noo sheegeen mas'uuliyiinta dugsigani arday kor u dhaafaysa 400 iyo hal arday iyo 3 arday waxana la fili kara in sanadaha soo socda ardaydu sida ay mas'uuliyiintu noo sheegeen inay inta ay ka sii bataan niyad ahaan dhinaca waxbarashadu waa jilkii mustaqbalka hoggaamin lahaa niyad ahaan marka aad eegtid waxa ku galaya in dalka mustaqbalkiisu uu soo wanaagsanaanayo inkastoo ay talaabooyinkaasi ay mas'uuliyiinta degmada iyo hooyooyinka iyo waalidiintu ay isku tashadeen haddana kama marna inay helaan gacan caawinaada si waxbarashadooda kor loogu sii qaado
تسيلات كلا دوين أوبا هيهين أيا وحا كمدا إن لو هرقليو رجادة أرديدا مركا إلا ميستان مستقبل كوضا سيدة هير جامعة لو قارسين لها عبد الله معلم محمود وحا وكمدي هاي معلمين تا إسلام مركا سنوانا قيبتا مامول كها دكسيغن عبد الله مركا وركسور دو برهامج كان قار كهي ديك مدى اسكو شبانا كاها اللينا دينا عم معلومات كلا دوين أهدي أهان ليه وحبر الشضا يعاف ماتك ميلبادنا يانا سو مرني بل مركا هوري ما داما أد مامولكا كمي تهي تهي مامولكا دوكسيغن هو سدحي ديك مدى اسكو شبان بل مركا هوري قود أهان أرديد وحكا براتوا انت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أد من إذنكم أهد علينا تلفشنكا إذا عدا رويال أو نقصو بوغضي اسكو شبان بريمري سكول waxaan leenahay aad iyo aad abaalkeena ilaahay baa gudi kara waan idin salaamaynaa waxaan rajaynaynaa idaacadaha kale oo aan iyagu dhulka degmooyinka xog ugu soo bixin inay sidina oo kale yeelanin oo aad maarta ay ugu baxaanin meelaha rafka ah kana wardoonaan deegaamada kale waxa ka jira meesha ay laamiga kaliya iyo meelaha ku xeeran mar walba joogaanin taas waa asaas tan kale iskuulkan waxa la yiraahdaa iskuulkan primary school waa iskuul facweyn oo da'weyn magaaladan waxa la yiraahdaa magaalada hooyada waxbarashada la yiraahdaa dadka wadanka jooga ama ka shaqeeya ama hoggaamiyeyaasha wadanka ah ama aqoonyahanka ah dadka ugu tirada badan magaalada la weeyey magaaladan waxay caan ku tahay oo lagu yaqaan weeyey alxamdulillaah rabbil caalamiin kulliiba waxa weeyey hadda iskuulkan aad arkaysaanin oo idin muuqda dhismahaas hadda derbiga mooyaane hadda idin muuqanaya wuxuu ku sameyn yahay ilaa iyo xornimada markii la qaatay ka hor waxaa la yiraahdaa gurigaas hadda idin muuqanaya waxaa dhisay ninkii la oran jiray ingiriiska waxaa la oran jiray storydin ee afrika ayuu ahaa dabadeed markii soomaaliya ay qaadatay daakhiliga oo iskuullada iyo in wadanka dib u dhis lagu sameeyo loo sameeyo ayaa madrasa loo bedelay iskuul baa loo bedelay saddex galaas ayuu ahaa birmo iyo sugunto iyo teerso ayaa la oran jiray dadka wasiirada ah iyo aqoonyahanada iyo agaamasameyaal fara badan oo aan hadda halka magacyadooda kusoo koobi karin ayaayeen iskuulkan hadda waxaa dib loo furay 1993 waxaa fikraddaasoo ka timi rag dhallinyaro ah oo raggii wax ku bartay magaalada ah oo uu hogaaminayay maxamuud ismaaciil ciise nin kale ayaa guddoomiyaha waxbarashada degmada isku shuban haddana ah ilaa iyo haddana raggii iskuulka asaaskiisa lahaa hadda kaga haray raggaas waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo ismaaciil muuse cadde waxaa ka mid ahaa cabduqaadir axmed shire waxar waxaa ka mid ahaa maxamed macalin la yidhaahdo waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo maxamed cali maxamed faratol waxaa ka mid ahaa nin cabdikariin la oran jiray rag badan ayaa dib u asaasaysa hey aniguna waaba ku jiray bay iguma daro raggaasa dib u asaasay 93 ilaa iyo 93 wadanka si kasta hoojitamay iskuulka waxbaa lagu dhiganayay sanadii hore caqabadaha jiray iskuulku ma uusan dhaafi jirin dugsiga hoose oo afarta galaas oo hoose ma uusan dhaafi jirin laakiin alxamdulilah hadda wuxuu marayaa inuu secondary higsado xilligan wuxuu marayaa in secondarygii sidii loo furi lahaa hadda la diyaarinayo waxaana lagu guuleystay in ay ardayda iskuulkan dhigata hadda ka qayb gasho imtixaanka satellite-ka ah ee wadanka ka socda oo dowlad goboleedka Puntland ama imtixaanka qaranka la yiraahdo ay gasho ayuu ku guuleystay inkastoo ay dhibaatooyinkan yihiin kuwa ay dadka deegaanku ka cabanayaan haddana markasta waxa ay ku soo celceliyaan sida ay caawinaad uga heli lahaayeen wasaaradda beeraha iyo deegaanka ee dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalka sidii umuurtan ilgaara loogu eegi lahaa waana dhibaato xoog leh oo saameyn xoog leh ku haysa dadka deegaanka isku shuban daawadayaal guud ahaanba intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku eegaynay degmada isku shuban oo ka tirsan gobolka Bari waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Royal
waxa idin la socodsiinayay anigoo ah axmed muuse cali axmed joker inta inuu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono nabaday. Easy way claim. Easy way.